Moaways International waad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sareeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moaways International ayaa laga furay Tennessee Street ee xaafadda Islay, wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moaways International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sareeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa ah kuwa casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moaways International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. kuna wacan meel walba naga daawanaysaan kheyrteena la socotay ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga ee maqal muuqaal baahiyaha s t n xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo hadahay oo kale habeen walba oo jimcaha aad barateen inaad ka daawataan. Waxaanu markaasi idin kugu soo gudbinaa qodobo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan oo barnaamijkeega uu ka mid yahay. waxaana barnaamijkeega marti inoogu ah habeen walba oo jimcaha ee baajiri axsanaadan lasoo koobi karana ka siiyo dr cali mucow aways iyo xaruntiisa Moaways International Hospital oo markaasi iyagu diyaar noolaa talo iyo tusaalooyin caafimaad oo dhammaantoodba markaasi ay barnaamijkayagan iyaguna usoo jeediyaan. doctorku waxa uu markaasi soo bilaabay hawshan tan iyo 2016 dhammaadkeedii ilaa iyo iminkana markaasi iyaduna weli uu ku guda jiro ama halkaa hawshu ay kasii socoto oo barnaamijkaasi ay ka faa'iideysteen dadweyne aada u fara badan oo marba marka ka dambeeya iyaguna ay hawlahooda sidaas ku sii wada. waxyaabaha ugu badan ee barnaamijkan aynu ka hadlalno waa wacyigelinta caafimaadka markaasi bulshada, ka sheekeynta waxyaabaha muhiimka u ah, iyo weliba sidoo kale su-aalo iyo jawaabo oo qeybta dambe ee barnaamijka isaguna uu leeyahay oo loogu talagalay bulshada qeybaheeda kala duwan. Moaways International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islay, Tennessee Street, gaar ahaana markaasi dhinaca Moi Apex, halkaa oo iyaduna aad ka heli karto fursado kala duwan oo markaa aduguna aad ku booqan karto isbitaalkaasi iyadoo markaa kadibna aad wax walba halkaa ka heli karto. iminka isbitaalku weli waxa uu wadaa qalabyntiisii kala duwaneyd isagoo level 4 iminka gaaray, una sii socday inuu u gudbo heerka shanaad ee markaasi isbitaalada lagu qiimeeyo oo kan ah kan ugu baaxadda weyn gudahaba isbitaalada iyaguna la sameeyo. waxaa markaasi lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka heerarkiisa kala duwan, goobihii markaasi haweenku ay ku umulayaan, hadday qalliin u baahnaayeen iyo haddii kale, iyo weliba sidoo kale waxyaabo kaloo aada iyaguna muhiim u ah oo markaasi isbitaalka adigana lagaaga dhisiyay. hadday tahay qalabka kelyaha lagu dhaqo, goobaha ilkaha lagu daweeyo, indhaha, iyo weliba sidoo kale ee ICU-ga waxa loo yaqaano oo isaguna markaasi diyaar ay u yihiin oo markaa isaguna qeybo kala duwan oo aada u fara badan iskale ayaa lagu soo kordhiyey dhinaca isbitaalka Moaways International Hospital ee isaguna ku yaalla xaafadda Islay. waana isbitaalka keliya ee Islay ku yaalla oo dhammaanba qalabkaasi oo dhan oo dhammaystiran isaguna aad ka heli karto. Moaways International waxaa ka howlgala markaasi dhakhaatiir xirfadoodu iyaguna ay sarreyso oo ugu horreeyo dr cali mucow aways oo markaasi muddo 30 sana ku guda jiray hawsha markaasi dhakhtarnimo isla markaana daweeyey dadweyne aada u fara badan. arrimahaasi oo dhan waa inaa sii socon doonaana daawadayaal barnaamijkeyga sidii caadad ahayd. waxaa markaasi isagu isku haystaa saddexdii qeybood ee markaasi iyaguna aanu kaga hadli jirnay. qeybta koowaad waxaanu kaga hadlaynaa mawduucii markaasi iyaduna aanu kusoo gudbinaynay xanuunada kala duwan sida COVID-19 oo doctorku uu soo bilaabay dhammaadkii 2019, sidoo kale Ebola oo iminka isaguna cabsi badan lagaga dareemayo dalalka dariska, iyo weliba sidoo kale caawo oo iyaduna bal wax un aan ka fiirin doono maadaama carada ay ka jireen wadamada Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo goobo badan oo Soomaalidu ay degto abaaro markaasi saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyadaba, isla markaana xoolo badan baqtigooda banaanka lagu soo tuurayay, hadda roobo baa meelaha qaar ka curtay, meelaha qaarna waa ay biyo dhigeen. haddaba maxaa ka dhalan karaa roobabkaasi cudurro sidee aase loo baahan yahay inay dadweynuhu iska ilaaliyaan maadaama xoolihii baqti iyo weli waxyaaba lamid a iminka roobabka ay ku dul yimaadeen? xooluhu maxay u dhimi karaan? dadweynuhuse maxay u dhimi karaan? intaba
bal iyaduna waxaan baan ka milicsan doonaa haduu alle idmo haba gaabnaato oo aysan dheeraanina waxaan ka milicsan doonaa haduu alle awoodo leeyahay. Qaybtaas waa qaybta koowaad ee dhinaca barnaamijkayga oo arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan iyaduna aanu kaga hadli doono. waxaa intaa dheer qaybta xigta ee dhexe ee barnaamijkayga waxaynu ku faaqidnaa hadba mawduuc muhiima oo isagu aanu soo xulnay. toddobaadkii tegey ama jimcihii dhoweyd waxaanu aada uga hadlaynay arrimaha la xiriira dhinacaya weliba sidoo kale ee lafaha oo markaasi aan soo bilownay. waxaan ka soo bilownay dhinaca jilbaha oon wada ognahay dad badan oo soomaaliyeed inay la xanuunsan yihiin jilbahaasi, dhibaatooyin badanna ay ka haystaan, qaarkoodna ay la jecel yihiinoo markaa dhibaatooyin xaddaafa markaasi iyagu ay ka haysteen. waxaa sidoo kale iyaguna caawa inoo xigta oo weli lafihii baanu ku guda jirnaayo ilaa carre ilaahay baan socon doonaa dhabarka iyo ilaa qoorta laga gaaree sinaha ayaan iyaduna caawa ka hadli doonaa haduu alla idmo, oo markaasi hawshaasi sinaha aan kasii wadi doono si markaasi iyaduna aanu usoo afjarno bal waxyaabaha kala duwan ee markaasi iyaduna ay noqon doonto. dhammaan qeybahaasi qeybo kale ayaanu markaa ka hadli doonaa oo doctorkuna markaa uu weli marti inuu ugu yahay barnaamijkana uu qeybtiisa uga noqon doono haduu allaha awoodda la yihaahdo. mar walbana markaasi idinkuna aada wixii aada qabtaan aad weydiin kartaan. qeybta ugu dambaysa waa qeybtii iyaduna dhinaca iyo weliba sidoo kale telefoonada adunkuna fursad aada u leedahayn caawa haduu alla idmo mar kale inaad wixii su-aala ee aada qabtaan ama aada rabtaan inaad na weydiisaan aadna weydiin kartaan oo haddaba ee fikradihiina iyo waxyaabaha kala duwan adunkuna aad markaa nagala qeyb qaadan kartaan haduu allah awooda la yihaahdo. intaa marka laga soo gudba daawadayaal, ciddii markaa danaynaysa in doctor cali mooco aways iyaduna ay la xiriirto emailkiisa ayaa haddaba shaashada ka muuqda. fariin gaar aad u qori kartaa, mid kalead u diri kartaa, sidoo kale isaguna wadahadal kale ayaad la yeelan kartaa. waxaad usoo diri kartaa baaritaanada lagugu sameeyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale si bal doctorka xaaladaada uu ula socdo kadibna wixii tala iyo tusaale kugu filan adiguna markaa uu ku siiyo. haddii ay ka fursan weydo inaad isbitaalka mooco aways international hospital soo booqatana wuxuu ku yaalaa xaafada isli 10 street dhinaca mooya ipeska, waxaad arki doonaa buur weyn oo ku xardhan tahay mooco aways international hospital, halkaa oo markaasi aad ku arki doonto dhakhaatiir soomaali iyo weliba sidoo kale cadaan iyo dad kale oo jinaba iyaguna isugu jira, kuwa oo markaasi daweyntaadi waxyaabaha lamidka iyaduna ee ka qeyb qaadanaya. sidaan marka horeba idiin sheegay, isbitaalku wuxuu marayaa heerka 4aad isagoo iminka usii socda ama usii tallaabsanayo inuu u gudbo heerka 5aad ee lagu qiimeeya dhanka isbitaalada. qalabka qalliinka, kan keliyaha lagu baaro, kuwa wadnaha, ICU-ga iyo weliba sidoo kale qeybo kale aada u fara badanna meeshaasi aad ka helaysaan. haweenka markaasi iyagu u baahan dhallaankana ama umulista u baahan iyaguna sidoo kale waxa ay helayaan qeybo loogu talagalay oo xataa dadka la socda iyaguna ay ku nasan karaan, ay ku tukan karaan, oo markaasi iyaguna fursado kala duwan ay u haystaan. iyaguna goobtaasi waa ay ka helayaan oo markaa fursado kala duwan ayaa uga bannaan guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. intaa marka laga soo tago qalab markaasi isagu casri ah oo baaritaanada caadiga ah loogu talagalay oo jawaabtu 5 daqiiqo oo keliya aad ku helayso ayaad iyaguna halkaasi ka helaysaa. bukaanka haddii markaasi xaaladiisa caafimaad la bixin waayo waxaa jira goobo loogu talagalay in la seexiyo iyadoo isbitaalku uu markaasi degan yahay dhismo ka kooban ilaa iyo 12 dabaq 4 kamidana isbitaalka ayaa degan oo markaasi loogu talagalay guud ahaanbu meel nafaasa oo bulshaduna ay ku kala neefsan karto, dadkuna ku kala socon karaan, in iyaguna loo sameeyo oo fursadahaasi kala duwan iyaguna dadka la siiyo. daweyn ama daweyn heerkoodu sarreeyo ayaa sidoo kale iyaduna aad ka helaysaa mooco aways international hospital iyo qeybo kale. waxaa kaga daawadayaal barnaamijkayga waynu sii wadi doonaa, aan marka hore soo wada dhaweyn anagoo isku duuban doctor cali mooco aways. soo dhow doctore. bismi illaahi raxmaan raxiim. maxamed cibaar diiriye, marka ugu horeysa adiga ayaan ku salaamayaa. marka xigta waxaan rabaa inaan aada iyo aada u salaamo STN star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aada iyo aadna waad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda soomaaliyeed annagu wadajir ah tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno. marka xigta waxaan rabaa maxamedow ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan ayaga toos u salaamo laftigood. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waalaykum salaam waraxma. aad iyo aad ba u mahadsan yahay doctor cali mooco aways. sidaad la socotaanba ama aanu baahinay, jimcihii dhoweyd uganda waxaa markaasi idu lagu arkay xaalada ka tirsan xanuunka corona, waa xanuunka markaasi ebola. qof ayaa u dhintay tan iyo markaasi sida lasoo wariyey. hase haatee cabsidiisa ayaa iyaduna aada u qabsatay dalalka kala duwan, iyadoo markaasi xaaladaasina weli ay ahayd mid aad u liidata, gaar ahaanna marka laga hadlayo xanuunkaasi ebola. intaa waxaa dheer, xanuunka covid oo isagu laftigiisa weli saameyn badan ku leh dalalka caalamka, waxaase haatan iyaduna jirto in goobo kala duwan oo soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalkan kenya ka mid ah ay ka curteen
roobab isla markaana iyo wilaftigooda ay yihiin kuwa saameyn ku yeesheen bulshada qaarkeed. Xoolo badan ayaanu wada ognahay inay ku dhamaadeen abaartii saameynta ku yeelatay guud ahaanba dhinaca bulshada ama dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi sababtay. Xoolahaasi qaarkood dadka baqtiyadooda waxa ay ku tuureen banaanada. Banaanadaasi haddana roobab badan ayaa iyaguna ku da'ay, kuwa oo ay suuragal tahay weli in markaa dadku ay u doontaan biyo ay cabaan maadaama weli oomanihii meelaha qaar uu kasii jiro, kuwa kalena markaasi xoolahooda ay ka waraabsadaan si markaa iyaduna xooluhu ay ugu oonbaxaan meelaha biyuhu ay fariisteen oo laga yaabo in xitaa markii hore dadku aysan iska nadaamin oo baktiga xoolaha iyo waxyaaba lamida markaasi iyaguna lagu tuuray. Haddaba waxyaabaha caafimaad ee dhibaatooyin kale ee ka dhalan kara ayaan iyaduna balmar isha marin doonaa haduu aalamin. Doctor Maco, markale aan ka codsado bal xaaladihii ebola, covid iyo dhibaatooyinkaasi oo dhan jiro, waxyaabaha markaasi iyaguna ugu dambeeyey uu kahay. Doctor Sodo, markale waxaan cibaar diiriya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aada baan kuu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqono topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno saddexda gobol aan rabno inaan ka hadalno, marka ugu horeysa coronavirus. Coronavirus dad fara badan way ka daaleen, ma maqli karaan, laakiin annaga deyn mayno waa ku wadaynaa. Coronavirus weli waa joogaa, Yurub uu ka jiraa, Maraykanka wuu ka jiraa, oo dad buu laynayaa. Hadda Jarmanka iyo Yurub oo dhan tilaal baa laga siinayaa oo omicron ah tilaalkiisa la siinayaa. Yurub hadduu joogo halkan kama maqna, halkan hadduu yimaado Soomaaliyana kama maqna, diyaaradaasaa laisugu qaadaya. Marka waxaan leeyahay horta kuwa Yurub jooga iyo Maraykanka jooga, kuwaasaan horta hor u sheegayaa tallaalka ha la qaato, taxadarkana ha la badiyo. Geedkan sida keliya loogu horsigi karo waa taxadar, afka inaad xirato iyo sanka iyo gacnahaas inaad dhaqato, aadan gacanta qof u dhiibin, aadan ku salaamin. Annaga waxaan jecelnahay Soomaaliya haddaan nahayna in saa laysku dhunkado laftigeed, waxaan leeyahay iska jira, wax fudud ma aha, wax fiican ma aha. Marka covid-19 ka hortagu leeyahay ka dabategiis waa dhib badan yahay. Maxaa dhacay? Waa virus. Virusna sidiisaba dawo ma leh, laakiin viruskiia wuxuu yahay wuxuu kaashanayaa oo u yeeranayaa bakteriya. Bakteriyaasaa la celin karaa oo laga celin karaa, laakiin viruska laftigiis lama qabsan karo. Waa dhib dad fara badan buu laayay. Kan hadda omicronka laftigiis iga raali noqda, omicronka laftigiisa ayuu hadda weli dad laynayaa. Marka Soomaaliyey taxadarkaa la badiyo. Kaasoo markaan ka baxno ebola. Ebola waa laftigiisa virus infection oo markii hore lagu garan jiray meesha la yihaahdo Republic Democratic Congo. Meeshaas ayuu aada iyo aada u jiri jiray, laakiin xuduud ba la leedahay Uganda. Hadda Uganda soo galay. Uganda hadduu yimaadana Kenya Nairobina kama maqna, Soomaaliyana kama maqna. Maxaa dhacay? De maalin walba ayaa diyaaradaas laysku fuulayaa, weliba dad kaliyana dhihin, weliba Soomaalidiibaa saa isu daba maraysa socota. Marka ebolaha laftigiisa hadda alxamdulilah waxaa la leeyahay kan ma aha khatar tii hore oo sidii Republic Democratic Congo siduu ahaan jiray. Weliba maanta waxaan akrinayay inuu mataqaana Republic Democratic Congo lagaba ciribtirayba, asaga dhanba laga ciribtiray. Laakiin Uganda wuu joogaa, weli dhibaatuu geysanayaa. Laakiin inkastoo dad fara badan uuna dilaynin sida la sheegaya, alxamdulilah ilaah baa xamdi iska leh. Dilaana waa ilaahay, ilaah baa wax dili kara, wax kale wax dili kara ma laha. Caafimaadna allah haya. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadaro ebolahaas laftigiisa. Sidee loo kala qaadaa coronavirus? Waad ogtihiin hawadaasaa laysku dhaafinayaa. Ebola waxa keliya waxa weeye dhacaan qofka candhuuftaada inuu gaaro, jirkaaga inay istaabtaan, qof maaragtay markaas saxarooday ilaa saxarooday oo ebola qaba, markay shuban uu leeyahay ebola, dhiigna waad shumaysaa. Waxa ku dilayaba waxa ah dhiigbax, dabada aad ka dhiigbaxayso ayaa ku dilaya. Marka ebola kaasaa lagu yaqaanaa, waa khatar. Murqa xanuun, lafa xanuun iyo waxaas uu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay taxadarka ha la badiyo, ha la taxadaro. Bahalka wax la fududaysta ma aha. Ebola waa khatar, waa virus. Kaasu markaan ka baxno gobollada Soomaaliyeed oo mida mataqaanaa ee abaar badan saameysay oo hadda roob u da-ay, xoolihii meelaha daadsanaa oo dhammaaday, weliba lo'da iyo ariga iyo xataa mataqaan dameeradii meesha ku dhammaaday, kuwaas waxay mataqaanaa soo deynayaan bakteriya badan.
بكتيريا وحويان عذر بوكينيا أو شبن يا منطقة وأنا خطر هدي لقى جارين ودكتور في عن هذا نهيلين مال عزنا ده ومال بادية يبنن دكتور سات كل شيء وأدي أدب ورد بدن تعي ما حد عيدا وحلو بانيا إن بقى في البوين لجو حراء إن متغنى داوين لوسيا محفوظ ما مركو عليا هاي ماشي أصعد ربك كدعي سو نخ فضد هوا عبينا بيهاس كدر هذا بيهاس عبينا بيها ورتك إيمان عيا وأمتك صعد قاضي دادك صو قاضي معركتي حالية دمادي أو شو أنا يمن تقول كيني كره مركو كواس أنا هلقيت عدنا عليه وانترس وهجك أدي أبو محسن هاي دكتور علي معويس تلوين ك مهم ك مركز يسوونه ونسي يكو أدن xannada corona virus ebola iyo waliba sidoo kale kuwa kale ma kaasi halista ay tahay iyaguna in laga qaadi karo dhinaca abaaraha oo saameyntooda iyaguna bulshada ku dhex leh dhamaan aad buu mahadsan yahay doktorka daawadayaal waxaan markana si aan baqaadi doona ama si guda gali doona qaybii kale ee barnaamijkayaga gaar ahaan qaybta xigtay oo iyadana muhiimad gaar ah inoo leh gurro diyaar garoba hadduu allah uu dhaliiraad Moaways International oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sareeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moaways International ayaa laga furay Tenny Street ee xaafadda Islii. Wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaqka kooban 12 biyaano. Moaways International ayaa ku haya adeegyo oo heerkoodu sareeyo waxaana inta dheer in lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa kuwa casri ah. oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha wadnaha beerka iyo inta badan urku jirta waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaarada Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horeeya caafimaadka caalamka oo dhan isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdegga ah bukaan socodka bukaan jiifka qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo Moaways International Hospital wuxuu kala ku haya adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka kaas oo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo hadaba kaalay oo maanta soo arag Moaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad wixii faahfaahintaas dheerna kala soco nambarada shaashada kaaga muuqda waagaag daawadayaal isu soo noqod wanaagsan marka la idin lahaantiin baa meel kasta oo aad naga daawanaysaan sidii aad ogeydeen toddobaadkii ina dhaafay waxaanu soo bilownay qaybta lafaha waxaan ka hadalnay dhinaca iyo waliba sidoo kale dhinaca iyo jilbaha oo marka aad aan uga hadlaynay oo dadweyne aad u fara badan iyaguna qaybtaasi ay ka qayb qaateen aragtidoodana ina la dhiibteen caawa marka la waxaan sii aan baqaadi doonaa qaybta xigta ee iyaduna ah dhinaca iyo waliba sidoo kale sinaha oo ah qayb iyaduna muhiim u ah guud ahaanba dhinaca iyo bulshada iyo dadweynaha oo fursad ballaaran aan u siin doono hadduu alla idmo in iyaguna ay nagala qayb galaan qaybtaasi oo wixii aragti iyo waxyaabo la mid ah ay qabaan haddaba ay inoo soo gudbin karaan hadduu allaha uga diliiraado taasoo aanu kaga hadlayno taas waxa ay ku saabsan tahay markaasi dhinaca sinaha ee gaar ahaan balqaabka ay kaga duwan yihiin jilbaha ee markii laga hadlayo dhinaca sinahaasi waxyaabo la mid ah iyo weliba sidoo kale sida ay culayska bini'aadamka iyaguna u hayaan ama ay ula falgalaan iyo waxyaabo la mid ah ayaana ku hadli doonaa hadduu alla idmo doctor Cali Macawis ayaan soo dhaweynayaa mar kale soo dhow doctor بسم الله الرحمن الرحيم معنا عبار ديري مركة لأدي أدبان كوما هدعلنا يا مركة ديب وصونا قرنو طبي قاعد ربنا عاوي دانك هذا ويجي هورا وحان شاقلي لبا لفاها إنو حانوكو دي عكرو لبا نوعا مدو حاليا روماتيزم ومركة وطفتا أما ريح دا سومالي دو تقانا أما روماتويدا أرثريتيس ليرادو إي ميتكالو ليرادو أوستيو أرثريتيس أما أوستيو أرثريتيس ليرادو marka maxay ugu kala duwan yihiin waxay ugu kala duwan yihiin wax kala ma aha rheumatism ka ama rheumatoid arthritis ka todoba jirka ilaa sideed jirku ku dhici kara difaac jirkaagu ka iimaanaya laakin osteoarthritis iyo arthritis ka wuxuu ka iimaanaya hadii aad sokor qabto diabetic aad tahay macaanka aad qabto hadii madrana aad qabto maxay dhikar hadii kaliya la dhaqo hadii sababka laga hayo hadii wadnaha la hayo
kulli lafaha ayuu u dhici karaa, osteoarthritis ama arthritis wax la yihaahdo ayaa ku imaan kara. Maxaa kaloo keeni kara osteoarthritiskaas ama arthritiskaas ayaa u badan, 80% osteoarthritiskaas ayaa badan. Rheumatismka dadkaba waa 25% hadday ugu bataan. Marka osteoarthritis waxaa kaloo keeni kara culeyska qofka bini aadamka, culeyska cayilka. Maxaa dhacay dhe cayilka wuxuu sameynayaa lugihii ma socon karaan, jilbihii ma socon karaan, simanka ma socon karo, maxaa dhacay culeys baa fuulaya. Hadduu culeyskaas fuulo waxaa imaanaysa inuu carjawga dhammaado. Hadduu carjawga dhammaasha uu galo wuxuu gelayaa maaragti dhagxaan baa ka dhalanaya. Rheumatismka iyo carjawgaasba laftigiisa dhagxaan baa ka dhalanaya. Marka jilbihii dhan ma dhaqaaqi karaan, marka jilbaha ma dhaqaaqi kartid, waa fadhinaysaa, fadhiga kama kici kartid. Laba nuucaa looga baxaa. Haddii goor hore lagu horo, cirbadooyinaa jira oo lagu siin karo, oo jilbaha haddii laga hayo, simanka haddii laga hayo, dhabarka haddii laga hayo, haddii garbaha laga hayo, intaasba cirbadooyinaa jira. 5-6 jeer haddii lagu siiyo iyo daawooyin fiican haddaad hesho, waa meesha kaada haraya. Laakiin rheumatismka waa abadiyan, daawo abadiyan weyaan. Hadda lafaha laftigood haddaad mar 40-50 sano a gaarto, waa abadiyan daawo inaad qaadataan, lama deyn karo. Waad dareemaysaa caafimaad inuu kuusoo degay, wax badan inuu kaa degay, laakiin daawaad u baahan tahay. Daawo la-aan ma suurgelisa, ilaah baa daawo haya, laakiin ma dhici karto. Marka osteoarthritis-ka waxa uu ugu badan yahay san sheegay culeyska iyo cudurrada qaarkood haddii aad qabto, sida dhiigkarka ama sokorta ama wadnaha ama sambabka oo asma dadka la yihahdo asmatika, iyo keliyaha la dhaqayo. Intaasba waxay saameyn ku yeelanayaan jilbahaasay ku saameyn ku yeelanayaan, iyo kolesterolka waxa la yihahda haddii aad qabto laftigood jilbaha ay saameyn ku yeelanayaan. Dad fara badan oo xajira ku dhahaya jilbihiiba ay qurunuclaynaya waxba dhagxaan weeyaan ka dhalanaysa meesha, maxaa dhacay wixii adiga kugu jiray dhacaankiiba dhagxaan isku bedelaya, marka infectionka uu ka bato uu ka bato aan waxba laga qabanin. Ilaah waa wax qabad iskale, ilaahna mataqaana caafimaad ahaya, laakiin haddii la dadaalo waxbaa laga qaban karaa. Markaas ka bacdi waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq fara badan, inaad socoto dhaqaaqdo, socoto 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 maalinkii 1 saac 1 saac iyo bar 2 saac haddaad socoto, okay, jilbahaaga waa isa soo celinaya, sintaadana saasoo kale way isa soo celinaysaa. Marka cudurkan osteoarthritis-ka wax la yaraysan kara maaha. Dad fara badan oo xaajida fadhi ku shaqeeya, haddii aad fadhi ku shaqeyso waxma maaha. Haddii ay kaa galeen arsiqaaga meesha haduu galay ku shaqeyso, laakiin habeenkii markaad shaqada ka soo baxdo 1 saac iyo bar 2 saacadood soco, markaad cashayso weliba tacasha wa tamasha, dhaqaaq soco dhaqaaq, mataqa haddaad socoto caafimaad baa kuusoo degaya, lafahagana way ku fududaanaya. Aniga habeen walba 1 saac iyo bar baan socdaa ama 2 saacadood. Maxaa dhacay inaan fariisanaan ka cabsanayna, ta waa khatar. Marka hala dadaalo, saas ayaa dhibaatadaasaa jirta. Waad maadsan tahay doctore. Marka culayskii faraha badnaayaanu ka hadalnay toddobaadkii hore ee jilbaha fuulayay, muxuu kaga duwan yahay kan sinaha markaas? Maxamed cibaadiiri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Wax ay ku kala duwan yihiin malaha, simanka laftigood hadduu culays jiro way qabsanayaan. Simanka laftigooda culayskaas way qaloocanayaan. Meesha dhagxaan baa galaysa haddaan tusi doonaa, weliba say naqanayaa hadhowdii waxay naqanaysaa haddii meesha dhanba in la jaro, la gooyo oo bir la geliyo, wax kale ma suurogelayso. cudur kale waxaa jira la yidhaahdo osteoporosis. Laakiin osteoporosiskaas waxa weye lafaaga calcium iyo vitamin D-ga dhammaanaya. Dumarka markay 5-40 sano gaaraan ayaa ugu badan, ragga aad buu ugu yar yahay, laakiin dumarka ayaa ku badan, ilaa 90% ayaga ku dhaca osteoporosis la yidhaahda. Kaas waxa weye wuu ku burburinayaa, ama dhabarka kaa jabaya, ama lugta kaa jabaysa, adoo isku socotid isku jabaysa, waa 40-50 sano markaa gaartid ayuu yimaada. Aad iyo aad yurub haddii waa laga hortagaa caddaanka goor hore, calcium vitamin D adduun baa la siinayaa, waxa la yidhahda fosa max ayaa la siinayaa, marka lafahooda way soo adkaanaya. Waad mahadsan tahay doctore. Dad badanoo waxaa jira ka sheegta habeenkii lafaha, iyagoo dhaho lafaha igaraacmayo, jilbihii kama kici karo, sinto halkan bay sidaan ka tahay, iyo waxyaaba la mid a. waxa marka hadda aan ka sheekeynayno ee kala duwan iyo iyagu xiriirkay leeyihin mahayd? Maxamed cibaadiiri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Runtii xiriir bay leeyihiin. Haddii lafa garaac
دوحن مغلي جري معركتي حبرنا هاي دبل إيه استعين كي مسحن كرو دبل إيه ودبل إيه وقرعنا حدين مر دبل قرع إجران وأوستيوباروس ويان كالسيوم فيتامين دي داوين قصدي لوسيو وات كربو ديسا هدو الله يدم لكن أوستيو أرترايتس أرترايتس كا وحلو يقانا أنت جيفتي دب مجرو سويحي صلاة وسوكا يا مركات تراهبو ويان مركات بلاوي هذا سعنكر حيد مي هون انكو حانون هاي صلاه انا مسج جوريت كرتيد فديات بلاوه سيرت ودكتو ومركه كو دمالت فدي مركه بلاودو حالكا بريق دخو نقريا مرب مركه كخيقتا ايا باب ايسا مركه انت الهير كاس بغيرن اي لا ربا ان لغا دادالو ولو يورب ان 10 جير شان 10 جير عبد سين جن لا قال كان دي صومالي محمد واسكا دد اسكا مساكين او واي مركه دي شان جير لح جير لسيو بودي واي كغك عن مركه وحال ربعه دوه كليه اللي قاده دي لقاته ولا غبوديا ولا غبوديا مركه waxay ku kala gedegsan yihiin tan dubada loo haysta habeenka la fagaraa oo laga sii aan karno dig dag dig dag dig burusku lagu garaacay kaas waa osteoporosis ba badan ba boqolkiiba boqol way dadka fadhiga badan ama gawaarida wada waxa laga yaabaa mararka qaar markay degaan ama istaagaan ee sinta qaybteeda xagga xigta ama qaybta xagga xigta midkood hanoon badan inay ka dareemaan oo lugta hadba gees u qaadaan oo hadba dhinac u dhigaan iyo waxyaabo la mid ah iyo wax geen ku saleeynaa محمد عباس ديري سؤال آدي آد مهم أويان آدي آد بأو ما تنتهي وأوستيو أرترايتس كان لشيغيو وياكا فرق بضان أوستيو أرترايتس ويان أو جلباها يلافها يو مسكتا لابدا مسك يلابدا جلبو أيو وبدن يو غلا يدبرك دبرك أنا كمس حن تقاق كرتي جلباها ومركا أدحوغا تقاق ayo gabaaya marka xogaa dhaqdhaqaaq aad suubiso tartiib tartiib ayo ka dhamaanaya laakiin xanuunku waa jira markasto waa hagaag aad buu mahsanahay Dr. Cali Macawis waa yahay doktore dawooyinka marka laga hortagi karo waxyaabahan ma jiraan mise waa in qofka marka laga helo oo kaliya uu la daweyn karo horta runtii wax kasto wax ka hortag aan lahayn ma jiro ka hortag ugu muhiimsan osteoarthritis ka inuu ku dhaco waxa way horta geedka rheumatism kale ilaado wax aad kaga horti kartaa male adiyad laakiin osteoarthritis ka waxaad kaga horti kartaa hadii maalin walba hal saac laba saacadood aad socotid dhaqdhaqaaqid iyo culayska inaad iska ilaaliso hadii aad sokor aad qabto ama dhiikar aad qabto ama kelyaha la dhaqaayo ama kelyaha weliba kuwa la dhaqo calcium vitamin D la siiyaa si ayna lafaha u burburin maxaa dhacayde calcium ka soo badan yahay vitamin D kaliya ka soo baxaa marka dadkaas cudurradaas qaba dhan calcium vitamin D ayaa looga hortagaya ayaa la siinaya finish waa laga hortagi karaa wax aan ka hortag lahayn male marka siinuhu qiimo ka yihiin waxyaabaha ku dhaca rheumatism ka ha rheumatism ka ama osteoarthritis ka labadaba simanka waa ku dhici karaa oo dhabarku ku dhici karaa hadda waxaad arkaysaan simankaas aad arkaysaan culayska faraha badan qaadayo xirgahaas iyo murqo meeshaas labadaas arjow isku dhex jira weeyaan of german buu ku qoran yahay hoft galenk fanal irada hoft galenk kopf ayaa lidaa karna labadaas keliyaas dhaqdhaqaaqaya oo xirgo isku celinaya iyo murqo haddii culayskii meeshaas uu fuulo markaas waa marka dhibka uu imaanayo meeshaas arjowgaasaa isxuqaya marka arjoga haddii isxuqo maxaa dhacaya kanorbal baa liraada afka jarmanka yaa arjow waa kanorbal marka uu meeshii ay dhammaato uu dhammaasho u galo maxaa dhacaya xirgahaasaa isku haya oo bani loo yaqaano xirgahaasaa ku celinaya aad ku soconaysa iyo murqo keliya marka waxaas maaragtay mucjiza ilaahay waxaas labadaas qorisaa isugu taagan oo aad ku soconaysa ku ordayso ayaa saas naqanaya marka waa arthrotiska aan sheegay waa kan marka osteoarthritiska aan sheegay waa kaas dhagxaantaas ayaa meesha galay meeshaas in la gooyo mooyaane oo bir la geliya maahan wax kale male wax kale aad kaga qaban kartaa male marka daweyn iyo in la buuxiyo iyo waxyaaba lamida midna ma jiraan ma suurageliyso heerkaas haddaad mar gaarto finish adi waa fariisata socod ma jiro waaye wax kasta dawo kasta lagu siiyo allah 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 ma jiro waa in la gooyaa
bal hadayba dhacdo in qof ka mid ah bulshada sidaa lagu helo ma laga yaabaa in loo helo bir noocaas oo kale qofkii markaa ku dhaqdhaqaa karo absolutely ah waa loo helayaa birtaas oo la inta la jaro birta la geliyo oo ka bacdi xoogaa soo socdo waa dhaqaaqaya birtaas bis hadda markaas kadib laka waa inuu iska ilaaliyaa birta lafteeda dhagxaan geli kara haye marka birta lafteeda markasta waa inuu ilaaliyaa inuu socdaa oo inuu dhaqaaqa marka xagga dhaqdhaqaaqa horaa miyaa la gelinaya mase xaggii xagga baa birta inaga shawey may ma waa hal bir keliya oo saa u qalloocan birtaas qalloocanaa la gelinaya meeshaas marka iyadaaba isku dhaqdhaqaaqaysa marka si wanaagsan waayahay aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor cali muxuu aweys cilmi badan ayaan ka faa'iidnay oo markaas iyaduna ku saabsan bal hanaanka biraha la isu gelinayo iyo weliba sidoo kale sinuhu qaabka iyaguna ay u shaqaynayaan fursad fiican oo markaa su-aalo badan aan ku weydiin karna doctorka ayaan caawa haysanaa marka laga hadlaya dhinaca waqtiga inoo haray iyo weliba sidoo kale inta kale ee markaasi fursadda aan u siin doona daawadayaasheeda caawa hadduu allaha awooda la yihahda s t n ayaad weli naga daawanaysaana u diyaar garooba khadadka telefoonada goordhow ana fursad idiin siina hadduu alayn moaways international oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore isbitaalka moaways international ayaa laga furay tenny street ee xaafadda islii wuxuuna isbitaalku deggan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 21 biyaano moaways international ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan kenya kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha wadnaha beerka iyo inta badan urku jirta waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda yurub sida dalka jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah bukaan socodka bukaan jiifka qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo moaways international hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee nhif-ka kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu dhaweyn karo haddaba kaalay oo maantaba soo arag moaways international hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda hagaag daawadayaal isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiin baa meel walbo naga daawanaysaan markana waa telefoonadii iyo weliba sidoo kale fursadda kale aan daawadayaasheeda siinayno telefoonka shaashadu idinkugu qoran yahay waadna soo wici kartaan waxaanase inay kaga baahannahay markaa telefoonka barnaamijka uga qaybgelaysaan hadduu aleydmo inaad iska gaabisaan tv-yada si markaasi aragtiydeena adinkuna aad noola wadaagtaan su-aasha aadna weydiinaysaanna ay u noqoto mid la fahmo kadibna la idiin siiyo jawaabta idinku habboon ee saxda ah oo markaasi iyaguna ay nagala qaybgeli karaan guud ahaanba iyaguna daawadayaasheeda oo fursad ay u haystaan inay markaa iyaduna wixii su-aala ama jawaab ama su-aala ay qabaan iyaguna ayna weydiin karaan hadduu allaha awoodo limo daawadaha ugu horreeya caawa ayaan siinayaa hello westian hello soo dhawow magacaagay meeshaad naga soo wacday cabdisalaan soo dhawow su-aashaada haya cabdisalaan ou tv ka dheerow adoo maadsan cunugii mise jir weeye mise jir weeye isagu waa ku maqlayaa tv-ga ka dheerow cunugii mise sanuu jiraa haye asoo afar bilood jiraa yuu xanuunsaday haye marka ilaa hadda cunugiida ay hadda isaa meel kasta uga geeyey miis taagaay ma fadhiisanaaya ma iyada ku rid ma hadlaaya hata waxa waaye hooy ilmeed masoo marin oo qusal ama hadal masoo marin marka ilaa hadda waa iska yeeda ma garan waaye madaxa wareejina oo madaxa wareejina saa maantana madaxa wareejina oo saa leeyahay
imise jir weeye cunuga marka? Lix sano. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa inuu san maqleen. Haye doctor. Cabdisamad soomaa. Cabdisalaam Mandera. Cabdisalaam, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydinayso aniga iyo S T N Star T V oo caawa life aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Cabdisalaam adiga ugu horeeya, inta reer Mandera Soomaalida joogta meel kasta ay joogaanba waxaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo se wax u sheegayso aan maqlo cunugan waxa ku dhacay baan kuu sheegayaa. Kafka, kafka ayuu ku daahay markii la dhaliisinayay meel fiican laguma dhaliisinin. Meesha ay ku dhashay xaajiyada ama duqdaada waxay ahayd dad fiican ma joogin, dad aqoon lehna ma joogin, cunuga wuxuu ku daahay kafkuu ku daahay kafka. Marka hadday ilmaha kafka ku daahaan waxaa gaaraya haddii 3 minit keliya ay soo daahaan markay madaxa dibadda soo dhigan lahaayeen, hadday soo daahaan oksijinkii madaxa ayaa yaraanaya. Marka waxaa ku dhacaya inuuna gacmaha dhaqaajin karin, lugaha dhaqaajin karin, qaarkood maba hadli karaan, marka xataa ma garan karo maxaa cunta gaaja ay haysa iyo dhargana xataa ma garan karo. Marka dhibaatadaasaa gaartay runtii sida ay u eg tahay adiga san kaa maqlaayo. Marka cunugaas waxa weeyaan in loo suubiyo exercise iyo waxyaalahaas lamid ah iyo daaweyn inta la siiyo maaragta xoogaa maskaxda soo celin karta xoogaa, laakiin boqolkiiba boqol cunugan ma naqan karo. ilaahay haddii uu daawo soo dejiyo waa wax mataqaanaa suuragal ah, ilaahay u soo dejiyo daawo, laakiin cunuga dhibta waxay gaartay markuu dhalanayay. Maxaa dhacay dee markuu dhasho lama garto, waxaa la garanayaa markii 6 bilood 7 bilood uu gaaro unbaa la gartaa. Markay indhaha soo furi lahaayeen ilmaha ma soo indha furanayo, mar walba saas uu aalanayaa, mar walba saas, marka marba meel baa loo gedinayaa. Cunugaas intaasaa ku dhacday. Marka ilaahay caafimaad ku siiyo cunugaaga. Waad mahadsan tahay doctore. Khadka xiga ayaan siinayaa barnaamijka nagala qayb galayo. Halo S T N. Halo, soo dhawow magacaagay meeshaad naga soo wacday. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Soo dhawow magacaagay meeshaad naga soo wacday. Mukhtaarow T V-ga ka dheerow, adoo mahadsan su-aashaada u gudub. garabka hee gaas gaaska aad u caan gaas baa yaa mudan waaye. Marka kiniinkana ka qayb qaataa marba ku yuu kaco kaniinku kee weeye marka sama qaatay markii uu yuu kaco camal tan soo qaaday magaciis kaniinka magaciis inaan mar la qabriya kaniinka magaciis Mukhtaaro. Kaniinka caadiga magaciis magaciis magac sooma laha kaniinka gaaska wadaan oo sida mid oo qaab soo ka ummi barasool waaye. Markasta ma qaadatidi markaad wax dareento baad laqdaa soo ma? Markaad wax dareento keliyaad cuntaa soo ma? Markii gaaska aad dareento keliyaad laqdaa soo ma kaniinka? Imise jir baa taa adiga? Imise sana jirtaa? 4 baad madaxa gelisay. waad mahadsan tahay doctorka la soco Mukhtaaro, waad mahadsan tahay Mukhtaaro. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydinayso aniga iyo S T N Star T V oo life caawa magaalada Nairobi aan u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa Mukhtaaro adiga ugu horeeya iyo reer Gaarisa Soomaalida dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dib ugu soo noqdo su-aashaada, gaaska wax muu ka dhawayaa Mukhtaaro? Waxaa ka wanaagsan mar kasta kaniin iska lag, waxaa ka wanaagsan si fiican in la iskaga baaro oo si fiican laisaga daaweeyo ayaa ka wanaagsan. Haddii marmar aad laqaysid waxba problem ma laha, laakiin waxaad ogaanaysaa daawada gaaska haddii ay badato dhakhtar atuu kuu qoro wax kale waaye. Hadduuna dhakhtar kuu qorin oo adiga un iska laqayso, mar walba iska laqayso, dhibow kuu keenayaa. Gaaska calooshaada ku jira ayaa dhammaan kara,
calooshu way qalali kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay horta gaaska ma qabtaa adiga, haddaad qabtid xaggee buu ka yimid, meesha uu ka yimid ayaa la raadinayaa. Markaas kadib daawaa lagu siinayaa ilaa lix saddex bilood daawo ay kuu socon karto oo gaaska kaa dejiya, laakiin kabacdi waa in la joojiyaa. Laakiin mar walba haddii saddex jeer aad laqdid oo ma waa ay hayaa qabto, waa ay hayaa, taasu wax wanaagsan ma aha. Marka aniga waxaan tala kugu siin lahaa, si fiican isaga fiiri gaaskan. Marka intaadan mataqaanaa aadan konton sano gaarinba, haddii hadda daawo saa u daldalaysid waa dhib. Marka waxaad yeelaysaa, si fiican isaga baar maxaa kuu keenay gaaska. Waxaa jira bakteriya keeni kara oo la yidhahda H. pylori bacteria, campylobacteria ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara gastritis oo cuntooyinka qaarkooda keenaya. Waxaa keeni kara ulcer oo cuntooyinka qaarkooda iyo caloosha laftigeeda hadii laga, laakiin gaasa ay ahaaye keliya dawaad daldalaya waa laga fiican yahay. Madmaadsan tahay doctore, khadka xigaan u gudbayaa. Halo, STN. Halo, soo dhawow magacaga iyo meeshaad naga soo wacday. Waaya, TV-ga ka fogow, adoo mahadsan. Magacaaga ii sheeg. Haye Faadumo, su-aashaada u gudub. Waxaan rabay inaan weydiiyo dhaqtarka adiga waa nin salaame. Waa kaa qaaday. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo dhaqtarka, waxaa laga hayaa qeybta hoose oo maaragtay wacda. Haye. Wacda danna mahe, waxaa waaye dhinac aan u maleeyo xidid. Waaya. Marka laba daw isku xigto, waxaan dhalay ilmo meedeen maa, waxaan ku dhalay ku nolol kuna mid u ahaa. Waaya. Marka kadib intaa cunugii dambe aan dhalay waxaa laga joogaa laba sano iyo bar. Waaya. Marka xanuun ma idaayo oo wacda hoose ee isbitaal markaan aado iskaanaga lii saaro iskaanag waxaa lilee wax aad qabto ma leh. Waaya. Hadda kii ugu dambeeyaa laso saaro iskaanag waxaa lala joogaa laba bilood. Laba bilood baa laga joogaa. Haa. Waaya. Waxba ma qabtida laygu leeyay, waa qeybta mid bidixda oo xidid ah. Si wanaagsan. Marka xididkaasa walaalo, waxaan ma hataa yeen hadda waxaan gaaray markaan oo gambarka saa ugu firiso ama keesiga. Inaad qeybta hoose oo kaadida maaragtay aan ka dareemo oo wax turb isiyo, waxaasna uu hoos kor maxaatay meesha wacde uu jiro xididkaas. Si wanaagsan. Marka caadadana si fiican aan kala oo bil kastaaba iga imaataa, inkastoo bisha dhexdeeda mar walba ay warwareegsan iyo maaragtay, laakiin adi bisha sodonkeeda meel unba iga dhacdaa ilaa taariikh labaatan ilaa taariikh toban ilaa taariikh toban iyo shan ilaa taariikh shan way ugu dhacday caadada bil ma waaye, laakiin xanuunkaas dhinacaas aan qaawla. Da-daadu waa imisa? Da-deeda waa labaatan iyo sideed. Labaatan iyo sideed. Waaya Faadumo, waad mahadsan tahay doctorkan u gudbinaya jawaabta su-aashaada, aad u dhegeysa insha allah. Marka simaha oo maaragtay dhabarkana wi xanuunaa adi fooshaan ku rabaada, laakiin simaha iyo xanuunkaas waxaa dhabarka waxaa kale iyo waxay wacdu bay kaleeyahay. Way haye. Wacda dhan iyada dhan ima xanuunto, waxaa i xanuunaa xidid oo geesta aan hoos kaadidan aan ka dareemo markaan siisanay wax badmudaa inuu turuuqi dhahay. Si wanaagsan, aad ula soco marka insha allahu doctorka duu ilaa yiraahda. Haya buu, haya insha allah. Faadumo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad na weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live caawa aan u fadhino magaalada Nairobi. Waxaa kaloon rabaa hadda inaan halkan ku salaamo Soomaalida Malindi degan, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Faadumo, wax ma qabtid horta wax suuragalaysa ma aha, haddaad waxaad qabin xanuun ma aad qabteen. Xanuun haddii aad qabtid waxbaad qabtaa, laakiin dhakhtarka wax ma qabtid uu ku leeyahay ma garanin cudurkaaga, maba una garaninba. Marka adiga hadda waxaad tiri laba jeer baa ilma kaasu halaabay, marka waxaad sheegaysaa maaragtay caadada laftigeeda mar shan mar toban mar shan iyo toban mar soddon mar sideed inay kugu dhacayso oo marba mar ay imaanayso. Xanuunkaas oo aad mataqaanaa joogtada ana waad sheeganaysaa, kan dhabarka aad sheegayso iyo kan meeshaana way isleeyihiin oo way iswataan. Adiga waxa waaye dhakhtarkii aad aragtay cudurkaaga ma garanay, waa jiraa cudur baad qabtaa, cudurkaas haddii lagu siiyo daaweyn fiican dee lagu siiyo waad ka badbaadaysaa, waana lagaa daweyn karaa.
وأنا لغو في رنك رام محاكو كان إلما صد عذنا إلما مرض صد عيان وحاجر عذور أو سومالي ذا خاص وآه وكمت أو حلي راد بروسيلا وحلي راد بروسيلا وهلبا هلو يا أري يا جيل يا عاني سلغيهرو إيوه وحاكلو جرا عذور كلو لي راد توكسو بلاسما وأسينا ربضا مركة أو مكولايشة لغيهرو مكولايشة عنا يا سومالي يدانا إنا نغم مغنى موسى ادي جكده انو وجرتا ميل كاستي ندب تاغنت ماركا ساس دراديد ادي عذرا جيركا كو جيره او لو باهن ياه ان لا بارو لا فيريو وا لا داوين كرا وحا جيغنايس وا وين ما اني دمر فرب بدن ايان اركي او ساس او كلا الحمد لله الهي غانتي دوا الى ودره وا لا لو داوين كرا لكن دكتور في عدراتو هدو الله واي دكتوره واد ما سنت خط خيغا يان سينيا هلا ويستيان هلو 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 استيان هلو واكو مقليا تي في كفغو ما غاغي ماشا نغا سوعدي هلو السلام عليكم وعليكم السلام تي في كفغو ادا مهتسن هلو aad baad u mahadsantahay daawade ee waad dareemaysaa culayska ay leedahay markuu TV-ga kugu shidan yahay inaadan waxba maqleen waxaan ka codsanayaa markaad soo wacayso inaad TV-ga ka fogaato ee markaas kadibna aad nala hadasho ama aad iska dimiso kadibna taleefankaaga kala socoto khadka xiga siinaya hello STN hello abu fadlo dalabate haye fadumo abu waxaan rabaa inaan weydiiyo waye bal wixii lagu ogaan karo doktorka ku sheegay marka leh haa ma sawdo waxa lagu ogaan karaa haye doktor haye faadama aadi aad baan kugu mahadcelinayaa reema lindi mar labaad wa salaamaya marka horta bahalkan computerka hoosta la gelinayaa iska geli kaliya maaha waa inaad aqoon gooni u lahataa ma fududa wax fudud maaha aqoontiisana waxay u baahan tahay aadi aad aqoon zaa'ida inaad u leedahay laakiin qof walba iska gelinaya wax ma qabtid aan u leeyahay wax waa qabtaa shaki male inaad wax qabtid ana waa kaa huwaa waanu kuu hubaa haddee dawaa u baahan tahay marka labaad dhiigagaa jira la fiirinayo iyo kaadida kaadida iyo dhiigag haddii la fiiriyo oo kombyuutarkaas hoostana la geliyo la fiiriyo boqolkiiba boqol waa la ogaanayaa markii ay ugu badato ayaa waxaa dhici karta in raajo lagu saaro dhabarka lagaa saaro raajo laakiin waxaa lagu ogaan karaa kombyuutarkaas iyo dhiigag laga baaro iyo kaadi la baaro intaasaa lagu ogaan karaa haddu allah idmo waa hagaag aad buu mahadsan yahay doctor cali mucu aways waxay ila tahay faadumo inay qanacsan tahay markana mar labaad maadaama ayna soo wacday oo mar kale ay su-aal arrintaa ku saabsan iyadunana weydiisay daawadayaasha xiga ee khadadka telefoonada soo garaacaya fursad ayaad weli haysataan daawadayaal aad barnaamijka nagala qayb geli kartaan wixii su-aalay aad qabtaanna aad markaa idinkuna nagu soo weydiin kartaan hadduu allaha uwada la yihahda adinkoo ka dheeraanayo ee dhinaca TV-yada oo markaasi si saxa su-aashiina adinkuna aad inoo weydiin kartaan weli STN ayaa daawanaysaan barnaamijkaygii aynu ku guda jirnaa waxaanu ka hadlaynay arrimaha caawa ku saabsan dhinaca sinaha oo markaasi iyaduna dadweyne aad u fara badan ay weli ka qayb qaadanayaan ee dhinaca barnaamijkayga hadduu allaha uwada la yihahdo daawadayaasha xiga ee khadadka telefoonada soo gelayo fursad kale ayay weli leeyihiin ay barnaamijka uga qayb geli karaan iyaguna oo weli aad u haysataan inaad aragtid inay nagu weydiisaan hadduu allaha uwada la yihahdo khadka xiga ayaan siinayaa halo westen halo halo westen halo TV-ga iska gaabi adoo mahadsan halo TV-ga gaabi halo TV-ga gaabi mar kale waa la tii TV-ga tii daan haye magacaaga ii sheeg imaasha naga soo wacday abuu bakr xasan iyo cali abuu bakr xasan abuu bakr xasan xagee naga soo wacday gaari zaa haye su'aashaad ugu gudub walaal baxtina baa mar xayra sabax maxtina baxdi baa madax ka soo baxay baxtina baa ma ka jirko kuma ka jawiyo sabax haye
baxday weyn oo dilaacaysa walaalaha maamulka maamulka xayiga markii aan soo baxday dhaam iyo raafay kiriisa way noqonay haye marka madaxa ilaa wejiga ilaa lugaha iga soo baxay hadda haye waxaad isii weyna maaha waqti waa wax wareeg ahaan xanuunkaasa maarti aan yaa usheega tatarta muddo intee la-eg baa sidaas ahay muddo intee la-eg baad sidaas ahayd aad muddo adiga laba wiig maas laba toddobaad keliya aad isku aragtay saddex marka waa wax yaryar miya xanuunkooda badan xanuunkooda badan miya meeqa jir baa taadii maya adiga contan wax waraxsan contani wax lasila jirtaa aye doctorka la soco jawaabta ku siinayo abubakar garisa abubakarow aada iyo aada baan kuugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo s t n star t v oo life caawa aan u fadhino magaalada nairobi marka xigta waxaan rabaa reer garisa meel kasta ay joogaanba inaan salaamoon iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib abubakarow adiga waxaa ku haysta calooshu ka socdaa caloosha marka waxaa loo baahan yahay xoogaa dhiigag in laga baaro saxaradana laga baaro waxaa dhici karta wax la yihahdo furunkl inuu yahay furunkl ama furunkulos furunkuloskaas waxa weeye nabar soo baxayo oo noqonayaso laakiin xanuun fara badan le waa yaryihiin laakiin xanuun marka dawa laadyihiin ilaah baa dawa le caafimaadna allah haya laakiin dawa way leedahay baaritaan saxarada iyo dhiigaga la fiirinayaa haddii si weliba dhiigaga infection waxaasa laga fiirinayaa haddii mataqaanaa taasu la helo dawadeeda lagu siiyo sheekadaada waa dhantaa kugu soo noqon maayo mar dambe marka kaasu wax fiican hadda wiigii hore gabar xaajiya naga soo wacday garisa oo bahal biya soo gelaya dilaacaya soo gelaya dilaacaya kaas painfigusa la yidhahdaa waa wax kale laakiin kan adiga hadda aa qabto waxa weeyaan furunkla la yidhahda furunkl aad baad u mahadsan tahay doctore khadka xiga ayaan siinayaa isaguna barnaamijka ka qayb galaya weli daawadayaasha qaar baa telefoonka garaacaya xilliga jawaabta su-aasha ay socoto waxaad moodaa markaasi inaanan qaban karin maadaama qof loo jawaabayo balse marka jawaabta gebagaba tahay oo kale waadna soo wici kartaan si markaa annaguna aanu idinla socono khadka xigaan siinayaa halo westn waa ka xumahay daawade kusoo noqo ayaan ku leeyahay khadka xigaan siinayaa mar kale halo westn halo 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 soo dhawow magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday halo waa ku maqlayaa magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday dahabo y haye su-aashaad u gudub weydiinaya haye xanuunahay iyo weceli xanuunahay haye marka maaskaasaan xanuun sidaa weeye de majug baa kaaga dhacday ma bidix baa ma midig baa see wax u jiraan aye ma bidix baa masaa midig haye barar ma jiraa marka ma ku bararayaa waaye xanuun ma leeyahay zaaida waaye marka ma ilmaad nuujisaa waayahay jawaabtaada la soco dahabo garisa dahabo aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo s t n star t v oo life aanu fadhino magaalada nairobi marka xigta waxaan rabaa reer garisa markii saddexaad ama markii afraad inaan salaamo reer garisa meel alla meeshay joogaan oo dahabo ugu horeysa soomaalida assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markii intaas aan ka baxno dahabooy naaska waxa weeyaan waxaa ku jira caana fara badana ku jira marka mastitis popurala la yidhahdaa infection a marmar gala naaska marka haddii caanaha ay ku fara badan yihiin marka xoogaa wuu soo bararaa dawuu leeyahay oo todoba beri ilaa afar iyo toban beri haddii lagu siiyo ooay kaa dhammaanayso hadduu alla idmo oo la baarayo brolactin wax la yidhahdo hormoon la yidhahdo oo naasaha laga baaraya marka waxaad yeelaysaa brolactinkaasna halaga baaro
dawadaas waxaa lagu siiyo cunuga ma aqaan meequsbeeku jiraa 10 beri haddii dawadaas lagu siiyo canaaska waa inaad joojisaa 10 beri dawada qaadataa ka bacdi aad listaa 10 beri ka bacdi aad cunuga ku celisaa haddana saasaad samayn karaysaa laakiin waa wax la daweyn karo ilaah baa dawale daawo waxaad u baahan tahay keliya mastitis puerperale la yidhaahda mastitis puerperale waa infection oo gala naaska waa hagaag doctor waad maadsan tahay khadka xiga ayaan mar kale siinayaa isaguna oo weli barnaamijka nagala qayb galayo ama diyaarku waa markaasi wixii su-aala isaguna uu qabo inuu isaguna na weydiiyo hadduu allah awoodi la yidhaahdo iyadoo markaasi waqtigu ay moodid haddaba inuu gabagaba yahay oo weli markaasi khad waqtigu markaasi u badneyn waa yahay daawadahaasna khadka ayuu ka maqan yahay inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajaynayaa hadduu allah idmo si markaa isaguna wixii su-aala uu qabo uu haddaba inuu la wadaagi karo ama aragtidiisa isaguna markaasi uu nagala qayb qaadan karo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa daawadayaal daawadayaasha ugu dambeeya ee dhinaca khadadka telefoonada ayaan iyaguna sugaynaa hadduu allah idmo bal si su-aasha iyo waxa ay qabaan oo kale markaasi iyagu laftigooda ay haddaba inuugu dari karaan hadduu allaha u wada la yidhaahdo annagoo weli qeybihii ugu dambeeyey ee dhinaca barnaamijka ku jirna caawana ka hadlaynay dhinaca lafaha gaar ahaana sinaha oo markaasi doctorku uu waxyaaba fara badan kasoo diyaariyey khadka ugu dambeeya ee telefoonka garaacayo ayaan siinaya hadduu allaha u wada la yidhahdo si aan ugu soo gabagabayno guud ahaanba dhinaca barnaamijka hallo stn hallo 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 tvga iska gaabi tvga gaabi tvga gaabi kuma maqlo hallo tvga gaabi haddaad adi i maqlayso tvga waa ka fogaanaya haye magacaaga ii sheeg magacaagu waxaa la yidhaha wardi wardi miya wardi gaarisa haye su-aashaada ugudo wardiyow haye tvga ka fogow wardi adoo mahadsan tvga ka fogow tvga ka fogow fadlan tvga ka fogow wardi gaarisa tvga ka fogow waxa weeye ii kaadi wardi marka hore waa idin salaamaya wardi waa kaa qaadnaya aan ismaqalno tvga ka fogow marka waxa weeyaan waxay ahaaye meeshaan oo qoorta labada dhinac oo mirgiyada oo left iyo right haye murqan weyn oo tagaya ilaa kalxanta haye dabadeedna ilaa labada dhinac oo maaragtay dheegan oo feeraha labada dhinac midigii bidax haye intaasaan markii aan markastaba markii aan soo kaco ama markii aan caligidka haddadan aan kulahanday haddaan saa u qabto meeshaan xusulka meeshuu ka laaba maarti ha meesha jointiga xusulka ka laabta oo dhinacaan kis xaggeeda oo dhanka kore aan ahayn xagga hoose ah meeshay ka xusulka ka laamaya iyo meesha bidaxda iyo midigta labadaba ah ayagana saa looma taaban karo waxaynu isku xidhan yihiin kuwan imise jir baa tahay yeah imise jir baa tahay almost I think 70 aan kusii galaya waaya marka waxaan rabaa inaan ogaado wa coses waayahay nin ciyaartool baan ahay oo basketball ah haye la soco marka doctorka jawaab ku siinayo haye wardi wardi gaarisa wardi aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydinayso aniga iyo s t n star t v oo life caawa u fadhino magaalada nairobi marka xigtaree gaarisa waa markii lixaad aan muleynayaa aan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qof kasto oo jooga oo soomaali ah gaarisa iyo agagaarkeed marka xigta waxaan ku leeyahay wardiyow adiga waxa weeyaan waxaa ku haya murqahana waa laga hayaa osteo artritis waxa la yidhahdana waa ku hayaa oo xusuladan iyo meeshaan murqan iyo xusulkan iyo meeshaan murqan ayaa ku xanuunaya marka murqahaas hadday ku xanuunayaan osteo artritis iyo fibromyalgi wax la yidhahdaa jira oo xanuunkaaseeta laftigiisa uu keenayo waa wax la daweyn karo ilaah baa dawo iskale marka waxaad u baahan tahay dhiigaga rheumatismka tufta ama riixda in lagaa fiiriyo dhiigga infectionka in lagaa fiiriyo iyo cudurkan brusela la yidhaahdo in lagaa fiiriyo haddii kuwaas lagaa fiiriyo waad dawadaada waa la heli karaa ilaah baa dawo iskale waana lagu daweyn karaa xanuun qof inaad ku socotid maaha maanta casriya la joogaa adduun casri ah daawana way taallaa
ilaahay caafimaad ha ku siiyaan kuleeya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkiiga toos istii aan uga daawanaysana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaanu mahadcelinayaa dhammaan intii nagala qayb gashay, intii khadadka taleefanada ay usoo geli waayeen, intiina daawanaysay. Annagu isku duuban dhammaanteen, nabadgelyo. Moaways International oo aad horey uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sareeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moaways International ayaa laga furay Tennis Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay 4 ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moaways International ayaa ku haya adeegyo oo heerkoodu sareeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo aad u tayeysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa ah kuwa casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moaways International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moaways International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahinta taasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.